السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال ملك استفجك تندافع يدع لذا دون فوان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما انتوحن كهل دونا برنامج آدي آد رنهان تقيمو آدي آد محاني ده داي واحترو له بلشدة لما نمد الصوماليات وحن رجين دونا إن شاء الله تعالى برنامج كني دين سوق قاري دونا ستوس أهم ملك استفجك تندافع يدع لذا دون كبا waxaan ka hadli doonaa arrin muhiim ah waayo soomaalidu waxay noqdeen dad wareersan ayaa ay noqdeen waxay kala guran la'yihiin meesha lagaga yimi waxay in badan isweydiinayaan sideeba loo xoran karaa dhulka soomaaliyeed ee maqan waxay in badan isweydiiyaan sideeba suurtagal u tahay in loo soo celiyo soomaali galbeed wa su'aalaha inta badan ay isweydiiyaan dadka soomaaliyeed لكن وي كلام الرئيس شيكدو وعليكم السلام ورحمة الله سعود ولا ولا ليال لكن شيكدو وي كلام الرئيس وحويا قرن الحرين كرا قرن أي لسوء علين كرا اسمه ويدين أي ما دام أنتم حندوني إن شاء الله تعالى نسكح دي ننا يرون وريتي وأن سعر الله يرون ويدي تاريخ ذا أن دبي دي يري عليا ويا تاريخ ذا وحبا الله قبرتا تاريخ ذا ويسو ترين انت بدلا منك تاريخ يهنا ذا واحد أهان wax kasta oo dib u dhaca hore un buu dhacay ee isaga dib isu soo celiyay bay ahaan oo qaar qayb ka mid ah taariikhyahanada dhammaantood ma wada aha marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad sii shargaraysaan oo aad kala sii gaadhsan wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaalayaal soo dhawaada insha allahu tacaala waislakii sugaya intaad isu imanaysaan oon bilaabi doonaa barnaamijka insha allahu tacaala soo dhawaada dhammaantiin waan soo dhawaynayaa walaalkiin caraala yare تراويش دي بان دبي دنكو علم دونا تاريخ الإسلام كان دبي دنكو علم دونا إن شاء الله تعالى برنامج كوح المقام دونا برنامج حوغا يرى مسكح دي ناكو ففري دونا إن شاء الله تعالى وابلا نيراتو في دونا إن ولي جيب بس إذا نيونو قلع عنين خورانا ينو سحسنين قد سحسن مرة وقوة كترة نمضى مسلم كأهم نمضى مسلمين تها لكن وحال الدنيا إن شاء الله تعالى إنا تاريخ دي حكبرنا ولي سودة وريا دمانتي سودة وريا عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته sodhowada dhammaantood walaalayaal oo sodhowayna dhammaantood sodhowada oo bilaabanayna barnaamijka in yar kadib insha allah taala si toos ah waan u dhex geli doonaa insha allah laakiin si share garaya oo dad kala gaarsiiyo insha allah waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wax muhiim ah dhammaan qof kasta oo soomaali ah qof kasta oo ay ku jirto qeyra islaamnimo ay ku jirto qof kasta oo jecel inuu arko dadkiisa oo xor ah qof kasta oo jecel inuu arko ummad soomaaliyeed oo adduunka saameyn iyo miisaan iyo xoog ku leh ayaa insha allahu tacaala barnaamijkan iska dhex arki doonta waxaana nanu ka hadlayaa waxa weeyaan waa quluubta dadka muslimiinta ee dadka soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa marka insha allahu tacaala dhammaantiin soo dhawaada siina sheer garay dadka la gaarsiiyey insha allahu tacaala way waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa program iyo barnaamij muhiim u ah runaantii ummadda soomaaliyeed muhiim buu idinku yahay taariikhda oo dhan baan dib idin celin doonaa taariikhda islaamka tusaale ka tusi doonaa andalus baan idiin soo qaadan doonaa tusaale waxaan idinku soo qaadan doonaa jamhuuriyaadkii uu ruushka haysan jiray sida kazakhistan shiishaana weli uu haysto tajikistan afghanistan qirgizistan kulligood tusaale ayaan idiin soo qaadi doonaa iyo maxay dhahay dhulka soomaali galbeed oo ethiopia haysato كل تسالة عد أيها يدين نقن دونا إن شاء الله تعالى لكن وحل أن رجيني يا برنامج كإن أشير قريسان أدك لقرسان وحن حتى تسالة إذا كنت قالي دونا دراوشتي نمك دراوشت ها إلا رنشري دراوشت سالحية وحن دي كنت قالي دونا الاتحاد حركة دي لرنشري إسلامي هاي وحن تسالة إذا كنت قالي دونا حركة لما قعوا حدا الشباب يرقد حسد وقمادة ومادة يا شعب كصومالية لما أنتم تسالة عد أيها يدين نقن دونا إن شاء الله تعالى xamse waxa uu dhahay kuwan kusoo caaya balogare mayma iska daay soo caayaane ajar baan ka helaya runaantii aad baan ugu raaxaysanayaa waa dadka ethiopia ay dhaansata weeyaan marka waxba ima yeelayaan kuwa isoo caaya haddii laygu caayaya anigoo difaacaya islaamnimada haddii laygu caayaya anigoo difaacaya inaan la helo calan dad soomaaliyeed oo ka xorooba ethiopiyaanka haddii laygu caayayo anigu waxaan doonanaa miisanaado laakiin haddiiba sidaaba laygu caayayo waxay i tusaysaa inaan sax aan ku suganahay waxay tusinaysaa inaan dariiqii saxda ahaa iyo dhabihii saxda aan cagta saaray taasi marnaba lagama yaabo inaan dib uga soo laabto hore ayaan u soconayaa alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax
kulanyada iyo safarka iyo baabuurka uu socanaya ayida iyo doofaaraduna ay iga daba qaylqayliyaan oo ha iska caytamaan cid ay wax ka qaadayaan ma jirto haba yaraatee run ahaantii waayo waxaan aaminsanahayba ka weyn mabda'a iyo fikirka aanu xambaarsannahayba waxaas dhan ka weyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel kastoo ka joogtaan daafa iyo dacallada adduunkaba waan idin salaamayaa walaalkiin caraala yare waxaan maanta suukiin yeedhay oo aan doonaya insha allahu tacaala inaan ka hadlo waxa weeyaan keebaa mudan inaynu xorayno shacabka soomaaliyeed iyo qofka soomaaliga ama keebaa mudan in la xoreeyo dhulka soomaaliyeed keebaa awlowiyadda leh qof waliba si buu arkaa laakiin anigu waxaan u arkaa muddo iminka laga joogo boqol sano ku dhowaad ayaa dhulka soomaaliyeed ixtilaal uu ku jiray mar waxaa gumaysanayay gaal cad baa gumaysanayay mar waxaa gumaysanaya oo iminka inoo bedelay gaalkii caddaa gaal madow baa inoo bedelay ama ugandis ha noqdo ama ethiobian ha noqdo ama kenyat ha noqdo ama amison ha noqdo waxa weeyaan ummadda soomaaliyeed in badan ayaa waxay raadinayeen in ay xor noqdaan ummadda soomaaliyeed in badan ayaa waxay raadinayeen in ay noqdaan dad miisaan ku leh siyaasadda iyo loolanka ka jira afrika iyo caalamka oo dhanba ay saameyn ku yeeshaan hase yeeshee muddo boqol sano ah mar innaga ayaa laysu keen jeedinaya marna maxaan idhaahdaaye cadow kale oo inaga awood badan ayaa isu keen soo urursanaya waxaa jawaabta haddaba meesha su-aasha meesha taallaa ay tahay waxa weeyaan kee ayaa mudan in aynu xorayno qofka soomaalig ah maskaxdiisa ama se dhulka soomaaliyeed inaynu xorayno anigu fikriyan waxa aan qabaa maskaxiyan waxaan qabaa anigu in la xoreeyo qofka soomaaliga ah marka hore waayo in badan muddo boqol sano ayaan waxaan isku dayeynay waa kun sideed boqol afar iyo sideetankii ayaa gaalka cadi ama sideed iyo sideetankii meelaha qaar ayaa gaalka cadi uu ka soo dayay dhulka soomaaliyeed ama soomaaliya ha noqoto ama somalilan ha noqoto ama jibuuti ha noqoto ama dhulka ethiopia gumaysata ha noqoto run ahaantii intaas oo dhan waa muddo laga joogo boqol iyo dhowr iyo toban sano ama boqol iyo labaatan sano ku dhowaad ah ayaa la haysta dhulka soomaaliyeed ilaa xata alaankana ma aysan suurtagelin la xorayo intaasoo dhan mar ciidamo ayaynu guminaynay mar qaab diimeed ayay qaar u dagaalamayeen oo wadaada ayay haayeen mar qaar dimuqraadiyiin ah iyo shuuciyiin iyo cilmaaniyiin ayaa dagaalamayay intaasoo dhan isku dayo ayaanu samaynayn anigu idin malihi isku dayga joojiya waayo mahmaha jarmal ah ayaa waxay dhahdaa visuken visuken marti kulug ayay dhahaan iskudayga iskudayga ama muxaawalada muxaawaladu qofka waxa ay ka dhigtaa qof caqli badan haddii ay su-aali kugu adkaato oo aad su-aasha ka shaqayn kari weydo oo aad in badan ku celceliso oo aad isku daydayo su-aasha xisaabta ah mas'alada cawiiska ah in aad ka shaqayso waxay ku leeyihin dadka jarmalka ahi mahmahdoodaas waxay ku leyihin haddii aad isku daydaydo ood isku celceliso isku celceliso waxaa laga yaabaa kama dambaysta in aad saxdo oo jawaabtii sax aha idin kuu soo baxdo anigu idin malihi hub ka dhiga idinma odhanaya isdhiiga idinma odhanaya cadowga qoorta hoos dhigta cadowga ha idin gowraco waxaan idin leeyay idinkoo muxaawalada wada oo isku dayga iyo fasuukanta wada haddana macadaalig aynu barbar wadno bulshada iyo qofka soomaaliga ah ee muslimka ah in la bedelo in la bedelo oo maskax caafimaad qabta lagu shubo dowlad kasta oo soomaaliya ka dhalata walaalaheen ama soomaaliya ka dhalata dowlad kasta oo ka dhalata waxay ihmaalgaraysaa oo ignoorgaraysaa oo ay iska ilowdaa in ajaanibka ruuxi ah dadka inay ka dhisaan al-shabaab maxay kaga haysataa dadka soomaaliyeed maxay kaga haysataa dowladaha mar walba dhanay ama culusow ha noqdo ama sheekh shariif ha noqdo ama farmaajo oo maanta jira ha noqoto maxay kaga adag yihiin waxay kaga adag yihiin jaanibka ruuxiga ah ayay ka dhisaan dadka dadkii waxay u akrinayaan daliilo iyo qur-aan bay u akrinayaan dadkii waxay u arkayaan kuwan inay saxsan yihiin baa loo arkayaa markaas waxa weeyaan dowladuhu inay dadka tarbiyeeyaan oo dhinaca jaanibka ruuxiga ah dadka laga dhisa weeyaan waxa weeyaan dadka soomaaliyeed halganno badan ayaa ay galeen halgankii daraawishta tusaale dhowaan idiin soo qaado halgankii daraawishta dadkii qaarkood waxay yidhaahdaan halganka daraawishta wuxuu ahaa halgan boqolkiiba boqol saxsan anigu taas ma qabo dadka qaarna waxay idhahdaan wuxuu ahaa halganka daraawishtu halgan boqolkiiba boqol khaldan taasna anigu ma qabo waxaan qabaa inay wax saxana lahaayeen wax khaladan ay lahaayeen waxyaabaha khaladka ah ee ay lahaayeen waxaa tow ka ah in ay laayeen shacabka soomaaliyeed dad shacab ah oo soomaaliyeed inay gumaadeen waxaa la sheegaa ismaaciil mire ayaa waxay usoo hoyay reer waa xilligii daraawishtu ay burburtay waa xilligii daraawishtu ay baabaaday waa xilligii la duqeeyey talaax iyo meelaha daraawishtu ay ka taliso
marka talaawo daraawashay burburtay sayid cabdi xasan iimay dhul buu aaday xaasaskiisii iyo dadkii daraawashay qabeen iyo dadkii khusuusiga loo yaqaanay waxa uu kaga tagay niman caruusiyada la yidhaahdo oo boqorro aha oramada ayaa uu kaga tagay isaguna iimay dhul buu aaday waxa uu doonayay inuu ciidamay wax mar rabaa soo dumiyo marka dere ismaaciil mire waa nin dhashay dhulka sool iyo sanaagi dhulkaasu dhashay dhulkiisa kama tegi karo inkastoo burburtay daraawishtii inkastoo ay daraawishtii burburtay ismaaciil mire dhulkiisa kama tegin marka waxaa la sheegaa inuu reer usoo hayday ismaaciil mire reer ayaa usoo hayday gabadhii reerka markii laysheegtay soomaalida kore waa isweydiin jiray waaryaa qola socotaabaanna caynka ayaa caynkaasanna meeheblaaya ayaanu sii jeedna wacaanka waa lisweyraysan jiray marka ninkii waa sheegay ismaaciil mire ayaa la yidhahda waa kaayo ka gabadhii baa ku qaydhisay oo ku cabaaday gabadha gurigeeda caruurina ma joogto wiilalna ma joogan dumar baa jooga guriga waxay dhahday ismaaciil mirow haddaad ilaahay taqaano wejigaaga iga qari hadda ma aha anugu ma aha dad kale ma aha dadka sool dega weyn dadka sool laftiisa dega dhulkii daraawishta ka jirtay weeyaan ismaaciil mirow ilaahay haddaad taqaano wejigaaga iga qari bay tiri ismaaciil mire waa waxa weeyaan qofka aan garanayn haddaan u fasiro ismaaciil mire wuxuu ka tirsanaa abaanduuya ayaa uga ahaa ka tirsan ciidamadii daraawiishta ee sayid maxamed cabdulla xasan ka tirsan nin gabyaana uu ahaa fardafuulna uu ahaa afkiisna waa ku difaac jiray daraawiishta gacantiisna waa ku difaac jiray ismaaciil mire reerkii isagoo luudaya oo murugaysan ayaa uu ka tegay waxa uu ka murugaysanaa waxay ahayd in keligii dhakada laga saaro wax allaaliyo waxa ay daraawiishi gashay keligii in dhakada laga saaro daraawishigashay maxalu shaahidka iyo meesha aan u socdaa meeshaas maaha markaasaa waxaa u dhahay gelin dhexe xalaan maxamedow geertay oo kacayo gem ina waayey hadalkay itiri naagtiiyee gem ina waayey hadalkay itiri naagtiiye adigay gablay bay tidhi markaad gaaska wadateena waxay tidhi adaa igu gandalay garangartan aale waa waxay tidhi adaa iguri dhigay maalihiiye yacni waxa uu leeyahay gabadhan waxay ileedahay adigayaa igoblamiyey oo goblan iga dhigay oo wiilashaydii dilay waxaa sheegaa in daraawishta marmarka qaar inay reeraha qaar ay aan taabacsanayn daraawishta inta ay ku duusho cidda doonanba hore daraawishtu iyo al-shabaabba waxyaabay ku wanaagsan yihiin baa jirta waxyaabay ku wanaagsan yihiin maa taqaanaan waxay ku wanaagsan yihiin wax ay yaqaanaan qabyaalad ma yaqaanaan ama daraawish ha noqoto ama ha noqoto al-shabaab ha noqoto midka keliyata ay ku wanaagsan yihiin waxa weeyaan qabyaalad ma yaqaanaan waana midka ay dowladaha kaga horeeyaan weeyaan ay shacab ku kasbadaan weeyaan dhali anugu reer muqdisho mayhi mana arag dhulka koonfurta soomaaliya wiilal ii sheekeynayaba waxay ugu dhaheen marka guryo iyo dhul laysku qabsado al-shabaab ayaa loola tagaa bay u dhaheen al-shabaab ayaa loola taga oo ay dhahaan al-shabaab ay kaleena kala saar yacnii waxa ay ahayd dowladdu inay uga dhowaato shacabka al-shabaab oo shacabka quluubtooda ay kasbato oo waxa ay ahayd dadku haddii ay isqabsadaan oo maxkamadda dowladda laysula tago inay dowladdu noqoto mid si cadaalad ah u kala saari karta laakiin shacabkii halkii ay u tegi lahaayeen dowladdii waxay aadayaan al-shabaab inta muqdisho laga safro ayaa la aadaya dhulkii al-shabaab haysata baa lagu leeyahay run iyo been dhugmoodiy waxaa lagu leeyahay dhulka al-shabaab haysata ayaa la aadaya inta muqdisho laga safro oo haddii guri laysku qabto ama baabuur laysku qabto ama wax laysku qabto la odhanaya al-shabaab ayna kala saar dowladdiiba laguma kalsoona waxa weeyaan inay dowladuhu mar walba isku dayaan dhinaca jaanibka ruuxiga ah shucuubtooda inay ka dhisaan way ihmaal gareeyaan inay dhinaca tarbiyada ka dhisaan in culimo la sameeyo wan wanaagsan dowladda ogol dadka ogol khayrka la ogol culimada qaarna way wanaagsana qaar wan wanaagsan ma jiraan sida sheekh mustafa xaaj ismaaciil oo kale sheekh mustafa xaaj ismaaciil oo kale mar walba wuxuu isku dayaa bulshada muslimiinta iyo soomaalida ahba anugu ma dhihi karo sheekh mustafa xaaj ismaaciil waa soomaali qura waxaan dhihi karaa waa shaksiya caalamiya waxaan dhihi karaa waa shaksiyad caalami ah ma dhihi karo waa shaksi soomaali ah soomaalida qura ma matala sheekh mustafa xaaj ismaaciil waxaa u matalaa muslimiinta oo dhan waxa uu ka hadlaa hadday dhibaata ka jirto meel kasta oo dhibaata ka jirto dad muslimiin ay ku haysata ayaa u ka hadlaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhihii hore dadka muslimiinta ahee jabay si dadka soomaalida iyo muslimiinta ay xooga bartaan shaksiyadda caynkaas oo kale ayaa la doonayaa in bulshada muslimiinta oo soomaalida ah dowladuhu inay u yeedhaan inay manaahijta wax ka dejiyaan in manaahijta iyo iskuulada wax lagu dhiganayo ay wax ka dejiyaan oo dadka ay wax ka baraan al-shabaab waxyaabahay ku fiican yihiin iyo daraawishtuba laakiin al-shabaab iyo daraawishtu waxyaabahay ku xunxun yihiin baa jirta waxyaabahay ku xun yihiin waxaa ka mid ah in ay dictator ay yihiin oo ay isku dayaan qabiilkii ama shaksigii diida in ay soo raaca
birta ayaa laga aslaa, birta ayaa laga aslaa. Si sheer garay walaal, gaarsiyada kale insha allahu tacaala barnaamijku waxa weeyaan dhinaca ruuxiga ah ayaan dadka ka dhiseynaa. Waxa weeyaan dadkan soomaaliyeed ee muslimiinta ah maskaxda inaga xoreeya weeyaan, maskaxda ayay ka qafilan yihiin, maskaxda ayaa ay ka dambeeyaan, gaaladii ayaa qabsatay, cilmaaniyiin ayaa kusoo duushay, wadaniyad ayaa lagu siraya. Waxaa la sheegaa taariikhda meel loo yaqaano buuraan oo dhulka waxaan malaynaya waxaa ku taala saraag iyo dhulka bariga ayaa ku taala, gobolka bari bay ku taala, ayaa waxaa la sheegaa tag loo yaqaana jiidali iyo agagaarkiisa ayaa waxaa la tilmaamaa waxa isku hirdiyay daraawishta iyo nin haysan jiray qabiil ka mid a, anugu qabiilada magacooda waan iska ilaaliya, kama sheego. Haddii aan gabay aan tirinayo aan aqanayo nin hore uu tiriyay ay kusoo dhex garanta, taas aniguma sheegin. Laakiin anigu qabiilna magaciisa ma sheego, waxaa iska daayay, ma sheego qabiilna magaciisa, kuma dhawaa qaafkayguma soo mariyo. Dadka deegaanka sanaag bari dega iyo galbeedka gobolka bari dega ayaa waxaa u talin jiray boqor, nin la odhan jiray suldaan, la odhan jirayna calashire. Marka ina calashire waa uu diiday daraawishta iyo sayid maxamed cabdullahi xasan waa isqabsadeen, waxaana ka dhexaysa xafiiltan ayaa ka dhexeeyay. markaas sayid maxamed cabdullahi xasan baa wuxuu damcay khasab dhulkaas ilaaskor iyo agagaarkaas iyo buuraan inuu kaga dhiso qalacado ay daraawishtu ay iska leeyihiin in uu sameeyo oo meeshaas ka dhiso. dabeedna waxa uu isu soo dumay col gaadhaya aayadaha qur-aanka uu kusoo sameeyey ninka loo yaqaano ina calashire, oo ahaa suldaankii u ahaa dadka degan ee dhulkaas degan sanaag bari iyo dega galbeedka gobolka bari degan, suldaanka u ahaa ayaa wuxuu isusoo dumay col gaadhaya 6,600 qur-aanka ayaa kusoo simay. ma isagu musoo simin 6,600 waxaa soo ururiyey boqorkii, ninkii boqorka waa dadka dega dhulka loo yaqaano gobolka bari mugaal iyo mudug dadka dega, ninkii boqorka u ahaa boqorkaas baa wuxuu soo ururiyey col gaadhaya 6,400 dheeraadna waxaa soo ururiyey suldaankii, suldaanka u ahaa dadka dega sanaag bari iyo galbeedka gobolka bari. agagaarkaa jiidali iyo dhulkaa daala agagaarkeeda ayaa la isku galay ciidamadii daraawishta iyo waxaa isku galay ciidamadii ay isusoo dumeen maxaan idhaahdaa ayaa isusoo ururiyeen nimankii loo yaqaanay boqorkii iyo suldaankii ay soo ururiyeen. say doontaba noqoto gabayga sida ka muuqata sayidka aan idin akrin doono, waxa uu sayidku u faanaya waanu tirtirsinaya waanu faanaya fakhri buu la imanaya, waxaanu tilmaamayaa inuu ka guulaystay ciidamada isusoo gaashaanbuuraystay ciidamada isusoo urursaday ee suldaanka iyo boqorka isusoo dumeen ayaa u tilmaamaya. anigu kuma faraxsanin qof muslim ah in la dilo, ama al-shabaab ha noqdo, ama dowladda ha noqdo, ama daraawish ha noqdo, ama cid kaleta ha noqdo, qalbigaygu mar walba muslimiinta waxaan la jeclahay dhammaantood, wanaag iyo khayr baan la jeclahay, sharaf iyo karaam ayaan la jeclahay. ilaahayba subxaanahu watacaala karaameeyey, anigu midaan saaraya ma aha, allah subxaanahu watacaala anigu diintiisa ayaan ku dhaqmaya keliya. walaqad karamnaa bani aadam, allah subxaanahu watacaala baa dhahay. allah subxaanahu watacaala waxa uu saaray ahmiyad weyn buu qofka bani aadamka saaray, waa ahmiyadda aynu doonayno inaynu dareensayno caruurteenna iyo dadkeenna muslimiinay weeyaan, waa inaan caruurteenna barnaa inay ahmiyad iyo ammaana cadiima cadiima inay dhakada ka saarantay, oo allah subxaanahu watacaala ayaa dhakada inaga saaray dhammaanteed. aabbaheen aadam ayaa dhakada laga saaray, maadaama aabbaheen aadam dhakada laga saarayna innaga dhammaanteen oo dhan dhakada ayay inaga wada saarantay. waxa weeyaan caruurteenna iyo innaga dhammaanteen baa inaan isbarno. qofka soomaaliga ama muslimka ah meel kasta oo uu joogo ammaana ayaa saaran, ammaana aan marnaba ka dhacayn, hadday noqoto dhinaca diinta, hadday noqoto dhinaca nolosha, hadday noqoto dhinaca sboortiga, hadday noqoto dhinaca diimaha, hadday noqoto dhinaca wax soo saarka iyo tartanka adduunyada lagula jira iyo halganka. marka aynu diinteenni dib uga dhacnay, sheekh axmed diidaad waxa uu dhahay, marka aynu diinteenni dib uga dhacnay eenu takhalluf inagu yimi ayaynu caalamkana ka gaabinay oo caalamkuna inaga dheereeyey. bal su-aal isweydii shalay singapore iyo malaysia, malaysia oo dad islaama dal islaama isaga iskaba dhaafma, singapore iyo kuuriyada koonfureed isku meel ayay intaagnay 1960-kii caalamka islaamku marku xoroobay, iyaguna ay xoroobayeen isku meel bay intaagnay. maxaa keenay singapore iyo maxaa dhahdaa koonfurta kuuriya inay horumaraan oo ay noqdaan dalalka warshadaha iyo wax soo saarka hogaaminaya iyo tacliinta iyo aqoonta, inaguna aynu dib u dhacno? waxa weeyaan diinteena aynu dib uga dhacno.
حوين دينتينا يا أمانة ذكر إنك سار مر والبوقف كمسلم كالصومالي ذا إن أبادوا وين ويا الله سبحانه وتعالى وحلين إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وكما قال الله سبحانه وتعالى أيضا في دقوة الماما وأنا تسين إياه إن بن آدم كدكريس أي سارانتهي أمان أي سارانتهي هي بن آدم كدكريس أمان أي سارانتهي مركا دقوة الدقوة لنا عدو سيد على الشيء وعلى كل دراويش تي وكل بوليستي جوا يقولنا وح كتير ترترسي وكتير تقف مسلم أه أو أي دراويش تدي شيء أي أي كتير يقتصن أيام أو أي كفان أيام سيدنا عبد الله حسن وح عليه نمن يهود دبوب جب نمن يهود دبوب جب بريها ومد ذلينا وح دارين ويا حلال يقص الدقي أن دبوب تجب يبو أدب يا بارود أم تدقي قلين بنا هي يدير كعولاد دات صورك مدي بنا هو دو حديمي أن دردركم مرم دب بالله يحرقي عند دركم ربنا بالله يحرق يعني فاني ما كرفاء عارنيا فخر بسمانيا دايح يا شمس أنا هاي هدال يستفيره هين بقولي دايح يا شمس أيام هاي هدال يستفيره هين سيد كسر سفانا هاي قد قدم أهير كان دع الكل مورينين ما دينت هالعوضة من كيدوغا ما رياي دوسي هدان دوسي هدان الله هين دوسي يعني قتل ما يا إنه ضيح يا هاي إنه بحنا ضد الدور اللي إنه الدب يا هاي جانب الروح يا ضد كلاه اللي جانب الروح يا يا ضد كلاه اللي وحويا دوسي هدان له لين دحنا ترى لجودة دودا يا دبليه يا فورها لا تقدرني يمكن قرينه ديرا نافذة شدة يا دوبيا وين الدرب حملها حاشدة مدة ديرا كعدينا دير في مهلكي الله هين وسيدي بنا في واحد دنيا قارك يتكدعي واحد دنيا قارك يتكدعي يعني ما تلمام يا سجى إياه نمك يبقر كا يا السودان كا دارك الأحمر يا وتلمام يا واحد دنيا قارك يتكدعي بعد أنك إلى هذا دائما الله يو أدم دنيا ما وبين أدم دانسي أدم هاي ما قد وقلي دين من قبيل نفله دبجلي يا هدينا لو قصوا در خلق ده در يا دارات بق هدينا لو قصوا در خلق ده أنا قبيل هذا ما قعد مشي لكن قبيل جاي وكشفته أنا وصل على يوم أفكر أنا صوم اليوم على قبيل يا وحاس ويا قبيل هو حدث كرجالي ويا أنا جبت بوحاس هنك يبوا وككر إن حتى ملع قبيل لا عشرة وككر هنك نطلع هدي ويديا نقف مسلم أبانا هم هذا وحاول هاي هدي ما يبص ودري آخر بيجادر إياه دارود ورسنجلي هدي ودون دون شيء إياه دري إياه صوب عتي دش شيء يوم ما شرتين هدي ده حلا لقى كيانة جوته دي لصوب دمي هدي ما يبص ودوسي دلها وابري هدينا لدول قادي شيء أنا كان دينين قبين نهدينا لدرسية دكت وير رقابك هدي دريت يا دي دنيا ولفت أه دولك دالك دالك كروك عفت دالك وحويا وابورك تعالى قبلك السنة ومركا دالك يا أسوق هذا يا أو تلمام يا طيب هذا دلون تهدينا لدرسية دك دك إنا أسوق ورنا دولة عمل كيد ما دوك هنا كمان دول عدو ولا دراويش ولا يوفانا يا إيه ما دي يوفانا يا دراويش دي يوفانا وسيدي هنا إنا بدنا أكل وفان شيء عين ما دي سوي مركو فاني جوايا إنا بدنا هذا دليستان أدبو عاية شريف إيوه علو سوي إيوه حكامتي سامري سامالي أدبو عاية وحنو أمانة يا نمن كعشرة تهو أمانة ما كش سيد كوحة أمانة يا نمن كدراويش تهابو أمانة يا وحولي ما دول كيان كمان دول عدو ولا دراويشة أي رأي ربنا يدك أخني يسيا جوايا وفان تان معني سلي أنا سامالي باتين ما دول كأنكم من دول عدو هذا دراويش الذكر هذو كسر قلا حرب أني يدول كيبو ليه هذين ذكر كسر قلا أنا يعني دراويش هذين ذكر كسر قلا نراهنا سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله وريه يروي بكبار قميه أنا قميه يقول ياس الشباب نمي تروريست نمي قارب أنت قادن فيسبوك يجي يخطب عن شيء دين يو أنت سواق قاتين وغروريان أي يوجيين دولته كرمل كيف يوجيين مكسر حنا يمكن وتروريست حريقة ما قاعد يسأل أوه أنا مثلاً وأنا قشري فلو هذا كم القيمة كويها في فيسبوك يقول وأنا الأبيض في الفول قلنا ويبها يسأل تتبع ويبها يان يقول لك تركوا ده كم قلت لك يسأل دعوين يا مانو وأنا لا يا في الفول قم بعض الدروح أفريكتك كيكياني في الفول قم كي تتبع عيل وسميني أي يقول لك لفت كم أوى دام بعض يقول لك تركوا ده مو ضايع راعي بدولة دي كم قلت من ضايع راعي لا يرنا وما يستر تعال عمان راعي أوه أنا تعلم هي تتبع يا سمين إنسان وأنا خلدنتي
waxa weeyaan qaar soomaali iyo muslimiin iska dhigayo aniga wax isaameyn uma yeelanayn cid aan nacabahayna ma jirto kuwa ama facebook ayuu gudbiyey facebookaygana ugama guurin waligaa ku jiraan codkaygana ma joojinin oo may xili karayaan waxbay uma samayn karayaan kuwa ilaahay waa argagixiso ee qaab qabyaaladaysan iyagoo qabiilkayga intay eegaan keliya maxaan ilaahda ay ugu nacayay anuu qabiil iyo waxaas waan ka koray maskaxda waan ka kortay alxamdu lilah ilaahay baanan ugu mahad celinaya marka sayidku uu faanaya wuxuu leeyahy dikri hadduu ku soo galay xardiga aniga iyo duulkaygu dayadii horeetaba baqay dabada taageene waa yaaceen ba uu leeyahy dayadii horeetaba baqay dabada taageene diigaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay buu leeyay diigaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay sidii aar durambi markaan ugu dinaahiyey duli iyo shareeraa markuu dib uga jiyaayey daanyeerku meeshuusan marin dani ma jeexsiisay wuxuu ku tiirsanayaa ciidamadii suldaanka iyo ay soosidoo dameen baqo wuxuu leeyahay sida daanyeerka ayaa ay mareen meelo aanay bini aadamku aanay marin marka dhulka waa taqaana waa aragteen waa dhul wanaagsan oo dhul roobeed ah dhulka sanaag bari waa buurta daala ayaa ku taala waa dhul rooban waa dhul wanaagsan dhir badan baa ka baxay marka wuxuu leeyahy buuralayna way yihiin dhulku dhul buuralaya weyaan marka isagu waxa uu sameeyey sida la sheego nimankii daraawishka ka tirsanaa ay sheegaan taatika ayaa u dhigay baa la dhahdaa ciidamadii boqorka dhulka bariga ka taliya iyo suldaanka sanaag bari ay si soo dumeen waxaa la tilmaamaa inuu meelo buuralaya oo halkadin oo qulal laga galo inuu ciidankiisa keenay kadibna isweer uu ka qabtay oo markii ciidamadii suldaanka iyo ciidamadii boqorka ay soo wada galeen meeshii isweerkii doodna ay ciidamadii kaga soo wada baxeen iyagu intaba qulay arkayeen laakiin ma arkin isweerkan laga hayo deedna lagu soo wada baxay kadibna meeshaas wax xun ay ka dhaceen allah subxaana watacaala ayaan u baryayna dhammaan qof kastoo muslim ah oo soomaali ah oo dhintay allah subxaana watacaala oo laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah ku dhintay noolaahu naxariisto anigu qabiil iyo qolo iyo cunsuriyad iyo midab midna ma eegayna waxaasi waxaan doonayna inan ka gudubna weeyaan waxa la doonayo qofka soomaaliga ah maskaxdiisa in laga koriyo waxa la doonayo qofka muslimka in laga koriyo waxaanaanu aaminsannahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka caaliga ee globalisirunka wax aftoojka loo yaqaana globalizationka waxa loo yaqaana ama nidaamka waxa loo yaqaana globalizirunka waxa loo yaqaana afdoojka ee ay doonayaan maraykanka iyo xulafadiisu inay caalamkan ku maamulaan ay doonayaan in aanu marnaba u suurtagelayn baan aaminsannay in aanu ka tartumi karin rabitaanka shucuubta caalamka o dhan waxa ka tartumi karaa waxa weeyaan waa diinta islaamka ah weeyaan ee diinta nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam ee allah subxaanahu watacaala uu leeyahy ama arsalnaka ilaa raxmata lilcaalamiin allah subxaanahu watacaala uu leeyahy marka waxa weeyaan ma haboona qof muslim ah oo dhintay inaad ku digato ama tiraahdo waa reer hebel waa la dilay annaga ama reer hebel baa waxaas maskaxdayda way ka kortay allah subxaanahu watacaala baana nuga mahad celinaynaa in ilaah subxanahu watacala maskaxdayda ka koriyey dadka muslimiinta soomaalida ahna waanu ka wacdinaynaa mar kasta inay waxaas ka waantoobaan haddii ay doonayaan khayrkoodna waxla qaybsamaan diinta islaamu wallaahi waa diinta adduunka ugu macaan waa diin aan cunsuriyad aqoonin waa diinta kaleeta ee tidhi midab ma jiro qofka midabkiisa laguma cunsuriyan karo qabiilkiisa laguma cunsuriyan karo qoladiisa laguma cunsuriyan karo deegaankiisa laguma cunsuriyan karo waa diinta tili waa diinta nebi maxamed sal allahu alay slam uu leeyay laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin walaa axmarun calaa aswadin walaa aswadun calaa axmarin ila bitaqwa aw kama qala nebi sal alay slam waa diinta nebi maxamed sal allahu alay slam uu leeyahay qof carabi kama fadli badno qof cajami ah ama ha noqdo reer yurub ama afrikaan ha noqdo waa diinta leh weeyaan qofka casi kama fadli badno qofka madow waa diintale qofka madowe kama fadli badno qofka cas diintaasaan ulahayna marksa afaraad dartaa waxa la soo taagantihin annagoo reer hebele baa la soo taagantihin goormo ayay maskaxdiina iyo garaadkiiba u koraya goormo ayaa caqligiina koraya goormo ayaanu gaalada wax la qaybsanaynaa goormo ayaanu dayaxa gaadhayna goormo ayaynu mariikh iyo mercury iyo meerayaasha kale aynu aadi doonaa inta aanu sidaan nahay inagun bay isku jeedeen inagaasoo muuqana soomaalida dhammaantood dad daciifiin ah weeyaan iyo carabta oo dhan dhammaantood waayo iyaga dhexdooda ayaa isu muuqda iyaga dhexdooda ayaa isu muuqda sida naaga hisjijiidanaya garan maayaan cadowgiinu waa kan wa dadka keliyata cadowgooda yaqaana haddana cadowgooda aanu waajihi karin weeyaan waynoo ayaan daro waynoo nasiib daro waynoo daciifnimo waynoo liidasho inanagoo cadowgeedna aynu garanayno inagu haddana aynu isku soo jeesanno waynoo nacasnimo waynoo duqannimo waynoo dabaalnimo dabaalnimo iyo bacownimo ka weyn anagu garan maayo nin cadowgiisu isku diray ethoobiya isku dirayso dadkeennana laba qul ayaa ragaadiyey waxaa ragaadiyey siyaasiyiin cilmaaniyiin ah iyo waxaa ragaadiyey niman wadaada ah oo ummadda muslaami ay ka nabadgelaan wadaadoo dhan madaxuma sheekh mustafa xaaj ismaaciil baa ku jira sheekh mustafa xaaj ismaaciil baa ku jira sheekh maxamed idriis baa ku jira culimo weyn wanaagsan ayaanu leenahay oo afar iyo labaatanka saac meel kasta oo ay tagaan ummadda muslimka ah ama soomaaliyeed ku waaninaya wanaagga iyo khayrka iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda inay tuuraan ku waaninayaan
ayaanu leenahay. Laakiin waxaa jira culimo sheeganaya haddana dadka isla ama culimada kale cirdigooda ku dhacay oo axamanaya. Labada qolba waa dadkiina ragaadiyey, waa dadka inaga isu keen jeediyey, waa dadka cadowgeena inaga mashquuliyey, inaga isu keen mashquuliyey. Waxaa la doonayaa cadowgeena inaan ku mashquulno, waxaa la doonayaa inaan gaadhno sidaan cilmi u baran lahayn, sidaan aqoon u baran lahayn, sidaan diinteena u baran lahayn, sidaan horumar u gaari lahayn, sidaan inagu dadka kale uga horumari lahayn. Waa inaan tusaale u noqonaa caalamka. Allah subxaanahu wa tacaala inaga ayaa inoogu talagalay caalamkan iyo adduunkan inaynu hogaamino, maha inaga laynu hogaamiyo. diintan waxayna tusaysaa inaynagu adduunka aynu hogaamino. Saxaabigu waa garaysan Rabcihi bin Caamir radi allahu tacaala canh ayaa muslimiintu waxay ku duuleen labadii dowladii adduunka xilliga ugu xoog weynaa, waa dowladihii xilligaas ka dhignaa Raashiya iyo Amerika, waa Beershiya iyo Roman iyo Rum, dowladii loo yaqaanay labadaa dowladood bay ku duuleen. Markaa ciidamadii Beershiya ku duulay muslimiinta ahaa ayaa Sacad bin Abi Waqas ayaa waxay ku dhahay nimankii gaalada ahaa, noo soo dir nin safiir ah aynu ka wada hadalno bal arrimeen. Rabcihi bin Caamir baa loo soo diray radi allahu tacaala canhu. Waxa uu wataa dameer buu wataa, xataa faras ma wataa, dameer yar buu wataa, waran yar buu sitaa. Dameerkiisa soo dulmariyay roog cas iyo alaab cas oo VIP da ay u dhigeen. Waxaa iyagu sugayaan nimankan balaayad ah ee halista ah ee dhulkooda inay ka qaaday Beershiya ayay sugayaan. Waa niman adduunyada iyo madaahirta waxna qiimeeya. Markaas waxay dhaheen war niman yahow, dhulkiina iskaga noqday, way yaaban yihiin nimankan carabta ah ee gaajada ah ee baktiga cuni jiray, baktiga ayay carabta cuni jireen, baktiga baktiga. Intaan ilaah subxaanahu watacaala uu nebi maxamed soo diray, dadkii baktiga cunaya ayaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam markii ay qaateen ayaa waxay awoodeen Beershiya iyo dowladdii Ruum inay matahooda madaxooda mati u rogaan, inay ka adkaadaan, inay caalamkan ku faafiyeen oo ay gaarsiiyaan heer hal bilyan iyo shan boqol oo qof, shan boqol oo milyan oo qof ay gaadhaan inay muslimiin noqdaan. Milyaar oo nus baa muslimiin maanta caalamka ku dhowdhow yihiin. Yaad gaarsiiyey rag inaga inala mid ah baa gaarsiiyey. Maha inaan isyeesno, maha inaan halkeena hoos u dhigno, maha inaan isliidno, inaan isliidno, maha inaan hoos isu dhigno. Waxa weeyaan inaan kursu qaadno, waa inaan u aragnaa inaan nahay dadka adduunkan badbaadinaya. Waana sida ay tahay weeyaan, xashashad baad u ka shaqaynaysaa, mukhaadaraad iyo daraagis baa ka shaqaynaya, cilmaaniyad baa ka shaqaynaysaa, waxaa ka shaqaynaysaa hablihii oo laga ganacsanayo. Waxaa la sheegaa daraasaad iyo ixsaaiyaad la sameeyey sanad walba dalalka loo yaqaano Raashiya iyo bariga fog ee Aasiya in 30,000 oo hablood oo sida ay ku dhasheen ah Maraykanka loo iibgeeyo oo lagu ganacsado jidkooda la galo. yaa weeye dadka la doonaya inay waxaas badbaadiyaan, caalamka badbaadiyaan. adduunyadii way rogmanaysaa, ozon iyo dabaqadihii way isbedelaya, adduunyadii way rogeen gaaladii, ashacadii shamsiga ayaa soo badanaysa, waxaa laga yaabaa galiidkan iyo qaaradahan maxaan idhahdaa ee baraf ee fadhiya inay dhalaalaanba. waa dadkan caqli ma laha, warshaduba iska wadaan, waxyaabihii ay soo saarayaan ama kabriida noqotaan, waxyaabaha kalean noqotay ee dabaqadii ozon jeexayay ee duminayay ma garanayaan waxaan joojiyay. China baa bixinaya dabaqadii caalamkii. waxa weeye caalamkiini baa lagu ciyaaraya, waa caalamka arkaysaa inay lagu ciyaarayo ee isriyanaya inay keera dhinacyada xiirtay iyo odaygan waa inay majruumka isriyanayan. dadka ayaa loo baahan yahay inay xiraan, yaa la doonayaa jeelka inay ku ridaan, yaa la doonayaa inay cadaaladda horkeena. waa innaga, waa diinteenna weeyaan, diinteennu waa diinta keliyata ee si siman ee cadaalad ah caalamka u xukumi karta weeyaan. annaga dimuqraadiyad iyo beena noola imanina, waxa weeyaan waa diinta keliya ee sida saxa ah caalamka u maamuli karta iyo sida siman. waa diin aan cunsuriyad aqoonin, waa diin aan gobolaysi aqoonin, waa diin caalami ah oo allah subxaanahu wa tacaala uu leeyay wamaa arsalnaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. waxa weeyaan walaalayaal, insha allahu tacaala waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu kacno, baraarugno, baraarug baa loo baahan yahay ummadda soomaalida ah ama ummadda muslimiinta ah ee geeska afrika joogta ama ku nool waa ay hurdaan. waxaa la doonayaa baraarug, waxaa la doonayaa inaa ururo aasaastaan, u bixiyo ururadiina baraarug, oo kiciyo ummaddan baraarujiya, oo kiciya oo koro qaada ummaddan, koro qaado kiciya oo la dagaalama qabiil. bal maanta halka horumarana ay waxaynu nahay dad akhlaaqiyan dhintay baynu nahay, dad waxaynu nahay ruuxiyan dhintay baynu nahay, waxaan akhlaaqiyan ku dhimannay, waxaynu cunaynaa daraagis baynu cunaynaa. dalkeennii oo dhan, muslimiinta oo dhan kulli, maca dumarka maca rag, badankood waxaa loo jifaa qaad baa loo jifaa, qaad baa la cunaya, gaal baa inoo soo waaridaya, xoolahin iyo lacagtani ma siisanayna. markaasuu hankeenni hoos u dhacay, hankeenni baa la yidmay oo hoos u dhacay. markaynu qaad cunnay, daraagis cunnay,
برنامج وحا لا دوني انو هلكه كو بدن ماي وحا ويهيان دراويش مصارق على شبابنا ارقنا اتحادنا ارقنا علمانيين ارقنا شيوعيين ارقنا وحا ويهيان دينت وحا ويهيان ما اها ان لا ودا بخول دها شيوعيات باسيتا اما علمانيات باسيتا ما اها دينتو ما اها ان لا بدبديه حدنا او لا يدهو خدكي سلاده تكون ولا وما سعد ما قفكي ما يدهو اي وحي سمعي اما وحي يرك وحي وحي بس دائرته اذا قورته لا جري سيده الشباب يدراوشت باي سمعيان وحا ويهيان دينتو واعتدال ووسط ودخدخاد وحال دوري ان نقنو امد دخدخاد وحول بدخدخاد مدح دحاد اه ان نقن ايا للدنيا ان شاء الله تعالى حويا ان كغت هي دمانتين براروغا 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 انا انت من الله هذا الكريم انا هذا كما قوست وحشي دتكون ايغا ما قاتن بلا ابشر بعدنا ابوانكي شاعركي هليدي جيسك افريكا ابشر بعدنا كده كما قوست وحشي دتكون ايغا ما قاتن افريقيا تن صاحب الشير الصوماليه هذا ما نقدم براروغيا وحويا المنظمه دي الرئيس مسميو وددك لك عيو أولا درنسية إنه براروغان ما هنا إنه إحنا يرين سمو قلنا وإنه العدو بينا إنه أرقنا عدو بينا عدوية هل عدو بينا لنا عدو بساعة ويكر سمي منافقين سمي علمانيين سمي بمغادين سمي شيوعيين سمي أرقحز سمي تورست سمي دائما بوها يستطيع إلا ما أقور ما أياء من سنتين الشراب إليهين ضد مصلحة الإسلام وأبيرية وما أبي غير كل شرب على ذي الشيء ورغم ذي بعدي الشيء ورغم إنه يدك كدين دين تروح على طرف جمرك مفكرين تي أي ذي الشيء وإذا كنت أي ذات كلمة هذا مصلحة وهذا غير وهذا هذا غير مصلحة قال له كل شرب على ذي الشيء هذا نوع قاعدة ما يسانه قارون بدأ كسر شباب دفاعية قارون بدأ كسر شباب دجال ما يد إلى ما أقول ما أي من سنت الشباب يتحال يدراوش يبلايا أنا قرني الدين تكبد بدي وده سلام الله يوم ملايين لا إنا دفاعنا إلى ما أقول ما يشيعين علمانيين يعني ما وضنين لما يكون كسر كبار علمانيين أين دفاعنا ورنمي هو براروجا ورنمي هو توسا ورقف ولو مسكح هذا يلا ولا يلا من مسكح هذا يلا ولا يلا من أنا قال الحمد لله رب العالمين مسكح يرنا لما يلا لما لها بوقت حتى هدي أو آخر سنة بوقت حتى هدي أو آخر سنة إن قال ما حفورة ما نكمل فقرة هما وبوجي هتلر وبوجي هتلر بوجس وكاس من كم فرنا مجلس وحلا هذا كفاح يلا فينا لهذا بو جنوان أخيا هذا مع ذلك معين ذم ما هينا عنصري هاي واحد استوحنا قطع ضنا يو وان كلا شاندايا وان كلا ميرا وان إيجا تاريخ الوح كبرتها هل جم كيسن وح كإيجا ما هم عين ذم هذا روك لنا نقول يوم عنصري هاي وحويا بو جات آخرين إنسان سكر شاندايا وحويا ذاتك هذا الإنسان إنسان إسكه بيا كمسلحة يدنا يك قبيلة يدنا قبيلة كيس دفاعية وضنيين هنا ما غيرين شيئا يسياسيين تها سكر شاندايا خبلوا ويوركوا ما هم مسكح هذا إنه غري يا شو وار مسكح هذا يلا غري يلا من وار براروة وار كع أنا وح أنا دق على منا وحوي مسكح دي إنه قفنا إنه نقول غري يلا من وإنا براروتان دري قاس أنكو تاجناي هدي أن كل قربة عاية قربة إماغية قربة دوري يعني سيدي هور تاجن دري القيلة جد كي جنس كي هور تاجن بس كم كي هور تاجن كرتان مركز تو أي ويرتين أنا بجوم أيوك إحسان والله بالله تلا شيدا وبنقاتها شيرا البند بقاتها وحنا ندري ما إلى الحق سجلا هي ندري ما وينو محمد صلى الله عليه وسلم يسوي كليقة أيام دوري الدنيا كليقة بدل وانو بدل وانو شو تكش حقا سبع يا الراعة حقا ده أنت كليقة كل نقطة يا وكليقة ما نقطة كطريقة حقا راعية أو ده كلام ما يبادر كراعان سمايرا وتكأكسا دور شوي بالجريه وحبا الله وضعيا مين بيشتغل راحية وحياك يا كلوب بريه وأصلًا مريخ جيني المقنع ما مريخ كان ميديو وسامين سيكوي يا شيء وحق اللوب بدنا إذا مريدان راعيه مسكحنا الله سبحانه وتعالى حكوسي إنه بحكو ميزانته إنه بحكوك لقاته مسكحنا هذا ما عقل ولا وصل خيسان أوسكجة نمن سياسينا علمانينا نمن حكتير أو إلى هذا الشيء جنايا إنه لا نحس علان ما مسكحنا الله إنه لو خرب نقطه ما إنه مسكحنا هذا نقطه صندوق تبغى مفتاح يتبغى مصبار مر بنين ما هو دور وكفرناه مو الواحد هو كفرنايا مر قبيلة بلو كفرية مر قاعد بلو كفرية مر بلايك بلو كفرية مر الجحيس بلو كفرية مر دين شعال بلو كفرية مر وضع شعال بلو كفرية وح إن تسوي ميزان هذا يكتويه ولكن على ليال وإن الله ولا ليال سكتوا بنا لا ولا ليال إذا خطأ أنت الدولة ذكر النقطة وأركاد أنت سومالي لا أمي سنو وأركاد أنت سومالي أمي سنو
ما لها خص بدك اللي تفكر نقدان لا توا خص اه انا مقرن مصلحه بين قد حيسا مصلحه بين قد حيسا مصلحه بين قد حيسا وحي وين هل عدو وين هل اتى عدو بتون على اسمي منافقين بتشتري ولا تشتا سياسيين بين العيال بتشتري ضد الاسلام كل حشره ولا ترى نبي ولا بشتغل ولا بحس او قال له ولا يقيس الشباب او كله الشباب مرايكم باتهين اثيوبيان باتهين عدو مد مسلمين تاع الصوماليات باتين انا الشيخ يا كنت نجي شيخنا ديننا ما تقانان وعلى كيس ميد خمر عبد شري ميد ابو بحان قرنا يا قار قار بان قرنا يا شور كبيري او وسخها او الكوليستيالها او حما او قاد كبلي شري او بريكد بن ولاد الشيخان يا 50 تسوى حدان مساوي حبي تابعينهم جهاد بيتابعين بقى بين عشية وضحاها همين يا درار محدود اي وحل سبة دليلو ولادة ودين تعالى حقية قانا اي وحل سبة دليل waxa qarkood dhalinyarada qarkood ay sheegeen oo fiidiyeeyay YouTube-da ku jira oo aan daawanay inay dhalinyaro uga tirsanaan jiray argagixisada ay dhahayn way qeyraan qarkood ba qeyra hoggaamiye argagixisada ka ayaa qaadkii sigaarka cunay qaadkii sigaarka qaar ashabaab ahba cunay markaas waxay saaka dhigayeen wiilad sab muslim isla ka dhigayeen saacadda lagu soo xiranay salaagu weeninaya salaasu ka soo xusuusinaya hadda way qeyrayaan dhalinyaro mushaahid intaasoo shuhuuda baa lahaa oo dhalinyaro hooga tirsanaan jiray argagixisada oo ku dhamaantood ay cadeeyeen in ay qayilaan qaar ka mid ah hoggaamiyashooda inay taabo daraag iska cabaan waxa weeyaan al-shabaab waa argagixiso argagixiso weeyaan al-qaacida waa argagixiso تنظيم الدولة وأرجع بحسه تمانت أرجع بحسه ويان أنا أدعي يعني مصلحة يدنت يا أمة إسلامية إلى المدودة ويان حويان إن لا يسقط ضيادة كاسين لقمة تور وحين وجود احترام قار سياسيين شجعنا يا وأشباب هوست كرش قيا قار سياسيين شجعنا يا شباب سنين في سوق الحين مقدشو برلمان كتر سنة برلمان كأيوة كتر سنة مقدشو في سوق الحين والسياسي وضعك السياسي انت الدولي مين يقولون نقدان هذا يوم حال الدنيا وحال الدنيا برار بنا إن المدحة كروا قادنا للدنيا والمدحين كروا قادنا وانا كفرنا الإسلام لماذا يدينت انا اسكرنا افنا قبيا لدى يا برايد حتى الصومالي لماذا والي بس يوي إسلام لماذا كوي الصومالي لماذا لفتر كده قبيا لدى اما الصومالي لماذا لفتر كده قبيا لدى أركابا الصومالي لماذا لفتر كده أي قبيا لدى وايو طبا بريد الجيس كافريكا مسلمين اهم اورامها النقطان اما حبشة انت اسلامها النقطان أنا مسلمين تكيري هنا نقطة ترى الإسلام بقول أيام تا وحنا من الصومالية بقول أيام تا إنه دفاعية إذا أنت كي كلامها ليس حويا إلى إنه كل دفاع عن القرآن لماذا يا إسلام لماذا يا ودين يا مروك إن يا مالك هنا بدك مسلمين تهاي جيسك أفريقيا هنا لدك يا عالم كبا حويا تاريخنا كبرنا شو الأول درس لبابي أول درس تطلق أكبر حوية قانان إن مسلمين تكون أولاد للاي أو لمرين أو قرى لما اللينين أو لما مرين أو قرى بس هو حال رد قال لما فكر كودي مسكح ودي إيمان كودي الروح للاي رد قال لما ولا بابي وحال رد قال لما إقاها كودا وخص بي إن إقاها تنزين تقال لما إن مدعي وتبدلان تدكوا دتكي دتكي نسبيا يا بورتوغال دقن ودتكي ويا دتكو دتكي ويا ee waxa la bedelay qalbiga uu dayna bedelay kam ayaan ugu dhex jiray siyaasi Soomaaliyeed kam ayaan ugu dhex jiray abwaan kam ayaan sheekh Zakir Dimir ugu dhex jiray oo qalbigiisa aanu lahayn oo qalbigiisu u adeegay gaalo oo qalbigiisu u adeegay Mareykan oo qalbigiisu u adeegay cusuriyiin kale oo qalbigiisu u adeegay dad doonaya inay wasakhayaan sumcadda muslimiinta geeska Afrika sumcaddeena ayaa la doonayaa in la baabiyo oo qaar inaga laga mid ah munaafiqina Saddam Hussein Xuuri hadday baaskalada tobanka saasood ay kugu jirto hal xabbo soo reebo hal xabbo qolo ku reebo baaskalada sagaalka kale waxaad ku ridaa ka adiga kugu dhex loola cadowgaaga munaafiqiin baa ugu dhex jirta oo siyaasiyiin cilmaaniyiin baa ugu dhex jira waxaan ugu dhex jira shiiciyiin baa ugu dhex jira oo wax kasta inoo soo gaaro oo gixiseen ugu dhex jirta waxaa la doonayaa dhammaantood inaan ka feejignaano oo inuu wacyigeena kor u qaadno oo inuu baraarugno ayaa la doonayaa insha allahu tacaala waxaan dhammaantood idinka tirayaa baraaruga toosa kulli toosi miisaana ku sanaan lain lahaaya toosa lain lahaaya dad toosi umiya kidina laakiin idan kama quusanayno wa sidii abshir bacadle qabooda wuxuu ku galay isagoo ummadda soomaaliyeed isagoo ummadda islaam ah waaninayo ogolaygiisa iyo malkada uu ugu jiro buuxinayo oo waaninayo
أنا وانا إذا كبر صمي إنه أنت روح لأن دحمر يصير شركة جنا دحمر يصير أنت أنا نقللين أنا نقرن نقنن وأنا نحر يا أبو أنا نعمن وأنا نبيعن وقبر جا أنا لود وجد أنت كهر ريسوردن وانا دم عدينا إن رنت إني دين شيلنا وانا نسكت إن السياسة دا إن المحكم بدلنا وخسر سياسة دا وحوالي جاب بدري سياسة دا لما يذكره حويا قفل الله مكر نفط على صوصح نفط على مكر صوصح له أدي سوها جاتشو تذكرنا وحشك ذكر ما قال إيش أنتم تذكر أنا وين وأشكو دين الحب بدشوا قف أنا نفتي سب الدليل أنا قلت لك بدون أرانا يبقول كذا بقول وحنا هاي قف ما يستران ما هي قف ما يستران حيا أقول أنا كل ده هي وشرته قال يا نمو يا عبور نمو فكر ربنا القادم وشر المرك عن يرى قال يا نمو يا نمو يا عبور نمو فكر ربنا القادم وشرته لكن وحي ربنا وان فرست وان فكر حكوا بنا ما نسبه حيد أنت اللي كشرته نسبه حيد سلام نمو أنت اللي كشرته من ده وحاب إيسو بحضر ما كده بقى فكري سومال نمين اللي افتر بني قبيالته حتى سومال نمين أتكفان إسلام نمين أتكفان وقال سكوب ده يدب بشر يدا يا إنسان يدا يا مسلمين تنجلس كأفريكي يكو عالم كمين الدباليس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته توصى كع براروغة توصى كع براروغة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.